baaldi yar oo waxa jiro oo sakeel yar aa jiro oo intaa camal la eego yar yar oo oo meesha yaal jiray iyadoo ku shubaysa arka baasha ayada aheyd kaadi ilaa amikis markii saa u dhammaysay iyo aniga oo jikada albaabkeeda intaa furay albaabkii kale oo balkoonka saas u furay aa arka iyadoo istaagtay aniga qaraacan naa maxay aheyd balaaya alla kugu riday masquul gooniya leedahay oo hadda ilaahay iguga keligeed masquul ahay leedahay markaasa maxay samaysay ilaan waxay u soo waday inay ku shubto meesha oo sinkiga alaabta lagu dhaqo jikada intay usoo wadayba eebay rabtay inay ku shubtaba aniga afkaa gacanta saarta waxaa ari geyb musqushaada bahalka musqushay geysay way dhaqda waxaa ari qashinka ku daraa dhahay halkaana soo fadhiiso gurigeyga dha kamera igu xiran ilaahay baa ku dhaartee xalaa raaga waxa ku dhahay guriga kamera inaa igu soo xirtid waay gurigeena horta cunto lagama kariyo alxamdulilah inta keliya kubadbaadnaaba intaas eebo waxaan ku dhahay laakiin dee alaabta waa isticmaalnaa naagta ilan soo kaadibaysa sinkiga meesha alaabta lagu dhaqleeba ku shubaysaba na hadaa ogtihiin ilaa hadda siyaa ahee maxay samaysay waxa ku yiri soo fadhiiso kursiga fadhiisa waxa ku yiri sababta aa u samaysay inaa afsawaxiligan sifacan u taqaan indhahay taagtaagta waxa ku yiri kamerada kaa arkay everydayaa samaysaa haya tiri kashakee ilaahayo iyada lay cunto karsato iyada lay cunto gurigaas ana waxma ku karsada raaga la sheekh karsan jiray ani waxa waaye mushaaridoona habeenki iska cabaa meelaan kasal liiga keena guriga dhan cunto ee ma rabi aa dhahay maba cuni jirin marka walaasheeda waas fahmi weyna naagti waa ku qeeliga saasay u jaraysay jilbeed dhulka dhigatay cafi horta cafiskaaga wasa waxa ku yiri xagga iga fadhiis balaaya allah kugu riday walaasheeda waa waxa ku yiri ani kamera ayaa guriga iigu xiran walaasheeda sawaaxiligii taqaana kamera ayaa guriga iigu xiran kamerada dib u fiiri naagta everyday waxaan samaysaa afkoodii kula hadashay waxay tiri waaba maalin kastay samaysaaba kasheekeeya aniga ilaa hadda waa yaaban alaabta dhan inaa qashka ku daraa rabaa kamerana beri waa soo xulino naagtina waa buri islacaawa waa buri irida agtijiye lacagteeda intaa farta ka saaray qof weyn waa hataa cunug yar maaha qof weyn waa ilaaha weyne dadkan gaalada dad aamin gala ma ahan dad fiican ma ahan marka dadka soomaalida aniga horaa ula yaabi jiray guryaha intay seexsadaan qololka la seexanaya ilmahooda cuntada la siisanaya ilmaha la seexinaya gaal qof eh inaad cilmahaaga la seexiso ama ku aamintiso adaaba sig eebo